Hei, velkommen til norskeklasse leksjon 23. Norsk adverb, grads adverb. Maanta waxaan qaadan doonaa grads adverb. Casharada ugu dambeeyay waxaan soo qaadanay oo ku guda jirnay adverbka iyo qaybaha uu kala baxa adverbka. Adverbka waxaan u kala qaadnay shan qaybood. Qaybtii afraad ayaan maanta qaadanaynaa, hal qayb ayaa sidoo kale inoo hartay. Casharkeena maanta waxaan ku bilaabi doonaa sidaad arkaysaanba noshk adverb lection shutre dambe foshtark nekt for example. Waxaa lagu tilmaamaa qaybtan in laga dhexelo ama uu keeno ama kordhiyo diidma wax la diidayo, ogolaasho wax la og. Tusaale haddii aan soo qaadano waxaan soo qaadanay svart got somiya heller nebbe velli helt nokso nesten enda aller iyo kuwo kale badan ayaa jiro oo loo isticmaalo qaybtaani grad adverbka ah. Okay, adverbka sidii subcad ayuu isugu dhadhowyahay, sidaan sheegayna qaybo badan ayuu kasoo galayaa jimlada ama uu ka xoojinaya jimlo markii la dhisaayo. Marka qaybaha unbay ka mid yihiin. Okay, tusaale ahaan setning bo grads adverb, jimlada ay soo gelaysa grads adverbka. Haddii aad soo qaato tusaale ahaan hun jobbet nesten hele dagen, hun jobbe waxay iyada shaqaysay nesten hele dagen, ku dhawaad maanta oo dhan ama maanta oo dhan ayay shaqaynaysa ku dhawaad, waxaa laga yaabaa inay shaqaysay 10 saacadood. Sidaa darteed nesten ayaa waxay noqonaysaa oo ay xoojinaysaa hele, ayay xoojinaysaa hele dagen ayaa nesten xoojinaysaa. Nesten marka waxay noqonaysaa grads adverb. Yaay liker te got, liker waa rabitaankii, sidoo kale got way xoojinaysaa waana grads adverb. Dereyner miya idag, dereyner miya idag, maanta roob badan ayaa da-aayo. So reyner waa roobkii, miya oo aad u badan ayaa da-aayo. Yaay aa helt eni, tan marka eni waa heshiis dabcan ama waxaan kugu raacsanahay, marka aad ayaan kugu raacsanahay, macnaha way xoojinaysaa, foshtarke ayay u sameynaysaa. Den kake enda bedra en den jai smakt fer. Kake oo dabcan waa doolshahani, wuxuu ka fiican yahay ama ka macaan yahay ama ka wanaagsan yahay midkii aan hore usoo dhadhamiyey. Dabcan laba ayaad isugu soo dhadhamisay oo labadaba doolsho ama laba keeg ayaad usoo dhamisay, marka kan dambe ayaa wuxuu aad uga fiican yahay ama uga macaan yahay kii hore. Macnaha waxaad cadaynaysaa, macnaha fostaarkida imaanayso oo aad cadaynayso kan inuu aad uga fiican yahay kii hore aad usoo aragtay. Min bestemor aa alle best, alle macnaha ugu fiican ayay noqonaysaa. Dadkan oo dhan marka lasu geeyo hebel ayaa ugu fiican. Marka dhaysad waxaan idhay min bestemor, bestemor waxaa ladhahaa ayeeyadii hooyo ayaa ugu fiican dhammaan, yacni dadkan meesha jooga laga soo qabsada iyada ayaa iigu fiican. Marka ay noqoto han yi ob aldre, aldre halkaana way geli kartaa, halkaana way geli kartaa. Han yi ob aldre, isaga weligiis isma dhiibaayo. Macnaha aldre waxay muujinaysaa grads adverb inay tahay oo ay xoog siinayso ama ay sii xoojinayso in uu marnaba isdhiibeyn. Yaay liker norge svaad got, waxaan aad u jeclahay norge, aad ay noqonaysaa svaad got, svaad got ay noqonaysaa, golaanahay raacsanaan waxa lagu raacsan yahay iyo wixii lamid ah. Okay, grads adverbka marka waxay aad isugu dhow yihiin adverbkii kan ka horreeya soo qaadanay, laakiin haddana waxyaala yar ay ku kala duwan yihiin oo sida
شيء لغو كبايا فعل كيا لغو كبايا برنا فعل كيا لغو كبايا مرنا وحي ان اجتيف كها اي موقت اي لغو كبايا مر البنا ادفاب كا وحوق سيا مأقود سيا فارب كي اي اجتيف كي لبدا بو عاويا سو عشر كان ما انت دبعا انت سنكو قادنينا وانوغو مهد علنا يا دمان ان اردي دي كومنتي كسو بحسي ان سؤالهن كسو جوابي ليلس كهور ام عشر كهور ليلس كايدين سي اذن كغم هاد علنايا لو قد النرويجيغا رنتي ما اتكو هدي اد اديغ مرولبا حوق سارتد واحد فانتد اد استعماشيد او اديغا اد قرتد اسكو ديدد ان اتكو هذا شيد اسكو ديدد وحجر فيديو ان كغا هدلاي او فيديو كان كهوري او ان لها وحولبا اسكو دي هدي اد اسكو ديدد ان نيدنا اد بوزيتيف كدكت ان اد بران كرت واد برنيسا ان شاء الله وحان رجينايا او يران ان اد وح كبرتان وحي سؤال اه فضلا قيبته هوس ايغو ريبا sidoo kale si aan cashirada u soo badiyo oo aan uga caajisin like saar si share gareeyo isla markaana hadii aad subscribe ahayn subscribe dheh si waxaan u soo dhigaa aad u heshid iyadoo ay meesha ka maqneen in aad comment ga bixisan runtii aad ayaan ugu farxaa markaan arko arday ka qayb qaadanaysa dhinaca commenta ama aan su'aal isoo weydiinayo ama aniga ila kaftamaayo runtii aadan ugu farxaa waan ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee cashirada aad ugu taxantihiin mar kale waxaan idinla asalaamu calaykum soo dhawaada